ومالك مسك حديد ونيدو ملاسا موج ذهيرا مسك حديد ونيدو ملاسا موج ذهيرا كرامير طيب معني سيمارك غرسونا كرامير طيب معني سيمارك غرسونا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيثتي لبعض أن يسكون بعض أها براكتكال بيريد الدوكسيجي كالباح وفوم 3 يفوم 4 مانت حيثت مانت واحد بحينا اكسبيرمنت أه فوم 4 يفوم 3 شنتي تاريخ مانت واحد ويشان يلا باطن بشي أفراد لو كن يلا باطن كي اكسبيرمنت كنت حكو سابسين يا هاي ليش يعني كنت نقول لابوراتوري لابوراتوري بريباريشن اوف اوكسجين المنت اللي هذا اوكسجين سيدا لوغو دياري اما لوغو سامييو لاب اوكي اوكسجين قيمة هذا يو واتقانا وحا ايت هاي اثريا با لا اقش اكين ما يحدي عن دي بقيا نقول شارح هذا يو باهي دير و المنت لوغو باهي بدن يهي نولي oodami u baahan yahay inuu neefsado ee uu ku nool yahay waa elementka ugu qiimaha badan baa loolan karaa maadaama uu noolo kasta ku nool yahay oxygen plantiska iyo animalska ay ku nool yihiin okay atmosfeerka way ka buuxdaa way ku jirtaa laabkana waa lagu diyaariyaa kaydna waa loo samaystaa waa idinka arkay isbitaalada qofka naqas ku dhago in oxygen degdeg lagu xiro okay hadduu habka loo samaysan karo loogu samayn karo oxygen waa barasho iminka laakiin waxay u sii gudbaysaa industrial sida loogu sameeyo marka dambe dibadna aad u urursan kareen u commercial aad u samayn karteen ganacsi oxygen waxay leedahay habab fara badan oo loo diyaariyo oo kala duwan element and compound loo ka diyaariyo oo kala duwan baa jira laakiin in lagu waxaan qaadanaynaa mid kaliya haddii la soo qaato hydrogen peroxide compound kale oo meel kasta oo farmasi ka furan yahay oo farmasiyada isticmaalaan waa liquidka lagu meeyo imika nabarrada kolka la dhahayo ee xumbeeya ayaa la yidhaahdaa hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide waa compound ka kooban labada element ee ah hydrogen iyo oxygen, laba oxygen iyo laba hydrogen. Okay, it can be prepared by adding volume of hydrogen peroxide solution to manganese dioxide. Manganese dioxide kaasna waa compound kale oo lagu darayo peroxide ka hor. Okay, reaction ka dhici doona inkastoo aynu samayn doono reaction ka dhici doona compound kaasi waa iska magacyo catalyst dad taqaanaan waa catalyst waa wuxuu dadajinayaa keliya dhaqaa falgalka ee waxa kala jabaya waxa weeye ee la kala jabinaya oxygen laga raadinaya waa hydrogen peroxide. Okay, apparatus ka u baahan tahay markasta oo aad sameynayso experiment waxa u baahan tahay apparatus weelka aad ku sameynayso inaad sameeyo inaad taxato iyo materialka wixii laga sameynayo waxa haddaad shaah ku doonaysaa inaad diyaarsato de weelkii aad ku karsan lahayd iyo wixii aad ku cabi lahayd iyo wixii aad ka sameyn lahayd biyihii iyo sonkorta iyo wixii waa inaad diyaarsataa marka hore. Two rotary stands with clamps waa birahan dhaadheer xajiyayaashaas iyo gacmahoodii laba mil bay nooga baahan lahay waa labada halka ay ku arki doonto boiling tube waxaa lagu sameeyaa experimentkan conical flask iyo round bottle flask baa lagu sameeyaa laakiin waxaan ugu sameyn waayay imikan u qaatay boiling tube fulkii weynaa ee qaban lahaa ama geli lahaa lagu isticmaali lahaa conical flaska ayaa ka maqan leebka sway aan u qaatay boiling tube oo aan furkiisii iyo hayso qalabkiisii kale isku xiirsanaa boiling tube baad soo qaadanaysaa delivery tubekuna waa tubekaa xiriirinaya halka lagu ururinayo halka ay ka soo baxayso left test tube kale oo isuguna lagu ururiyo halkan waxaa la qaadan jiray gas jar way mardan gas jarkii aynan biyo dushood ku ururinaynin weelka hoos for ku ururinayno waynu ka dhib yareysanay isagana maadaama aynan furarkii haynin conical flask iyo
weelkii waaweynaa lagu diyaarin lahaa. Okay, Benson Baynard haddii loo baahdo waa if, haddii loo baahdo, laakiin reactionku markay labaduba isgaaraan u bilaabmayo. Okay, wuxuu ku yidhi haddaba set the apparatus as low, qalabkaagii saa u rikibo two rotary stands waa kuwa halkaa leenaha yaalla, mid waxaad ku qabsatay boiling tubekii aad reaction ku dhacay, midna waxaad ku qabatay test tubekii aad ku qabanaysay neefta. Neeftu way ka fududahay atmosfeerka caadiga, sidaa awgeed waxaa lagu qaban karaa un weel hoos ujeeda, weel kor ujeeda laguma urin karo iyada, weel hoos ujeeda. Okay, reactionku marka halkan uu ka dhacay ayaa labadiiba halkaas ku shubtay test tubekii, boiling tubekaas. Kabacdi reactionku markaaba u bilaabmaya, haddii loo baahdo waxaad ku qaban, waxaad shidanaysaa Benson Baynard-kaaga, haddii aan loo baahna kaba wanaagsan. Okay, neefti halkaasay kolku reaction ku dhaco, neefti way baxaysaa, waxay raacaysaa tuubka, tuubkaas uu qaadayaa wuxuu geynayaa halkan, neef baa ku jirtay atmosfeerka ah, neeftani waxay ka soo saaraysaa wixii neef kale ee ku jiray, waxaana ku ururi doontaa hydrogen khaliya, oxygen khaliya. Oxygen-ta halkaa ku ururtay waxay leedahay ama chemistry-ga uu leeyahay wax loo yaqaano test. Test waxa weeye element kasta oo aad diyaarisa ama compound kasta oo diyaarisa hubsashu leeyahay inuu wixii wax yahay iyo inaanu ahayn, waayo chemistry-gu wuxuu sameeyaa daawooyinka faraha badan ee lagu daweeyo cudurrada caalamkana, dee on the table baaba lagu diyaariya kolka cudurka la sheega la yidhahdo chemistry-ga diyaari, daawadiisuntii dilisay dibna halkaas ku diyaariya. Haddii aanu tas lahayn waxaa laga yaabaa in ay wax ka khaldamaan, dibadna qofkii meesha taagna dawo khaldan uu siiyo, dibadna ninkaasi qofkaasi socdo problem baa dibadna halkaa ka imanaya. Si aanay waxaasiba u iman waa laga hortagay dibadna waxa la sameeyey tas, inay wax walba tas leh. For example, aspirin baad diyaarinaysaa laba asiir oo aad u xoogan baa laga diyaariyaa aspirinka. Aspirinka baa meel dhexe wax ka khaldameen, dibadna wax kale kuu soo baxay. Haddaan taskaraynoo taskiisi aan samaynin ama aanu tasba lahayn waxba khaldamay, wixii dibadna qofku waa siisa dibadna waynu bulli dib u yidhaahdaa dhac ololaa. Haddii aan ololi waayo waa laba mid, waa haddii ay yartay oxygen soo baxaysa iyo haddii aanay oxygen baahayn, laakiin kulley hadday xataa yartahay waxaad arkaysaa inuu iftiin saaidiyo markay neeftaas gaadho buligaad sii bakhtiyaya. Okay, sharax haddii sharax kaagama baahna, laakiin waan yar sunaynayun anigu ani waxa laga rabaa un maxay gacanka shaqayntii wixiina waa kan halka ku rigban ayuu soo degaynaa. Okay, boiling tubekaas waa ka aynu ku sugan doono wixii compound-ka ee reaction ka dhex dhacayo. Halkaa waxaa ku jira manganese dioxide, waa catalyst-ka ama compound-ka lagu darayo, lagu shubo, lagu kaalinayo ama lagu kala jabinayo baash peroxide-ka. Waa budan madow, ardaygu meeshu daanabu ka heli kara experiment-ka meel kastaa waad ku samayn kartaa, waxaad ka samaysan kartaa gurigaadoo joogaad samayn kartaa experiment-kan, wuxuu ku dheer yahay kuwa kale. Compound-kan ah manganese dioxide waxaad ka helaysaa bateriyada lagu isticmaalo dhagaxaanta, toosaska iyo raadiyoyada iyo waxyaalaha lagu isticmaalo. Kolkaad qasho waxaa soo baxa waxaa loo yaqaano budan madow, soo baxsa budan madow waxa weeye manganese dioxide. Ta kale peroxide-ka kale waxaad ka helaysaa waxaa farmasiyada, oo waa peroxide-ka lagu dhayo baan ku dhib lagu isticmaalo
nabarada lagu isticmaalo lagu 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 sifeeyo runtii. Okay, wadadan ayaa halkan ku sii soconaya. Wadada markaan ku soconayo waxaa ku darayaa wax weeye peroxide. Hydrogen peroxide water. Halkaas ku jirta. Waan ka shubtay anigu. Waa tan. Waa biyaha cad ee aan biyaha cad waxba kaga duwanayn. Okay. Waxaad u fiirsataa bilowga reactionka marka isgaaraanba. Thank you.
inu wada aragno mar labaad waxaynu ku celinaa in yar weliga sidankiisu baa lanaga rabaa. waxa taska lagu sameeyey inaanay waxba khaldamin runtii. Haddii wax khaldamaan lahayn waxaan gubaysay waxaan tiima kale iskana dhahood ku sugay waga yabeen qaar xla keento hadda marka dambe. Marka waxaa la iska ilaaliyaa in aad dab kale ku sii dayso, dab kale waa laga ilaaliya, waxaad karinaysa mar walba sidaa dhulka ugu yar xadiyaba loogu xadaya. Okay, experimentkaasi intaasi lagu dhiyay. sidaasan maanta ku kala tegayna hadii lahayda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kala mirtay ee macnaysay markii rasuulka.